waxaanu kala mahadnaqayna runtii cid kasta oo IFF iyo adinba nagu taageertay oo aan ka xusayo xubno kamid ah golahaaga baarlamaanka oo aan leeyahay waad ku mahadsan saaxiibayaal maxamed abiib yuusuf barqad jaac batoon axmed jaamac saalax salaban nuur warsame food iyo ninka la yiraahdo mubaarak muuse ismaaciil aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan kaloo iyadana u mahadnaqayaa dadkii sida weyn u taageeray oo ay ugu horeyso madaxda dhaqanka ee beesha garxajis iyo inta afka nagu taageertay social media aad iyo aad nooga taageertay waan ka xusayo kabtan ayuub cabdilaahi balwaan sheekh cabdi xirsi cabaas madani isagu waa nin deegaanka u dhashay oo waajibkiisa gudanayay iyo jermani guud ahaan dadka aan xusay dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan runtii ma raba ilaawo karin oo aanay mudnayn in la ilaawo dhallinyaradii saxaafiyiinta ahayd ee halkan timi ee teerra iyo bakayle waxaan ka cudur daaraya cid kastoo aan ka tegay magaceeda iyo xuskeeda oo ah ama qalin maal oo wax qortay ama afmaal ah oo hadashay ama gacan iyo dhaqaale nagu taageertay dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin waana idiin haynaa abaalka